dadka wadanka Mareykanka ayaa maanta u dareeraya goobaha codbixinta ee doorashada madaxweynaha Mareykanka. Madaxweyne ku xigeenka Kamala Harris ayaa matali doonta dimuqraadiyiinta kadib markii uu Joe Biden arrimaha caafimaad uga haray loolanka, halka Donald Trump oo jamhuuri ah uu markii saddexaad u tartamahay aqalka cad. Horey hal mar ayuu ugu guuleystay, hal marna waa looga adkaaday. Waa markii labaad ee uu Trump la tartamayo qof dumar ah. Horey wuxuu uga soo adkaaday Hillary Clinton. Waa doorashadii lixdanaad ee Mareykanka taasoo go'aamin doonta madaxweynihii 47-aad iyo qofkii 50-aad ee ku xigeen ka noqda dalka la aaminsanyahay inuu yahay midka ugu awoodda badan caalamka. Musharaxiinta iyo taageerayaashoodu waxay doorashadan ku tilmaameen midooda ugu muhiimsaneed cimrigooda, xilli dimuqraadiyadda iyo habnololeedka Mareykanka ee mustaqbalka soo aadan su'aalo badan la dul dhigay. Lacagta ku baxday ololahan ayaa la wariyay inay tahay midii ugu badnayd ee abid ku baxda ololaha doorashooyinka Mareykanka, taas oo ku baxday xafladaha, warbaahinta, kooxaha wax abaabula, daabacaadda, fanka, onlineka iyo baahinta tooska ah. Dhammaan 435 xubnood ee golaha wakiilada ee Mareykanka ayaa sidoo kale la dooran doonaa iyo 34 xubnood oo ka mid ah aqalka sanadka. 41 ka mid ah gobolada Mareykanka ayaa wata ilaa 159 hindise sharciyadeed oo ay ku dhisayaan codbixinta, halka 10 gobol oo ay ku jiraan Arizona, Colorado iyo Florida ay rabaan inay codbixinta ku dhisaan aqbalidda ilma iska soo ridista, halka ilaa 3 gobolna ay raadinayaan in la sharciyeeyo daroogada marijuana ama marijuana qofba sidoo ugu dhawaaqo. Dhanka musharaxiinta, inkastoo ay xooggan yihiin labada qof ee matalaya xisbiyada jamhuuriga iyo dimuqraadiga, haddana waxaa jira dhowr musharax oo gaargaar u taagan mar walba. Kamala Harris oo 60 jir ah, haddana ah madaxweyne ku-xigeenka Mareykanka, waa senator hore iyo xeerlaaliyihii hore ee gobolka California. Waxay doonaysaa inay noqoto qofkii ugu horreeyey ee dumar ah ee madaxweyne ka noqda taariikhda Mareykanka. Dalkan oo jira 248 sano marka laga soo tiriyo xilligii ay xoroobeen 4 Julaay 1776, weligii qof dumar ah madaxweyne kama noqon. Dad u badan madowga Mareykanka, muslimiinta, kuwa xasiloonida jecel iyo dumarka ayaa si weyn ula safan Kamala, waxaana ay leedahay rajada u sarreysa doorashadan. Donald Trump oo 78 jir ah wuxuu tartamayaa markii saddexaad oo xiriir ah. Waa ganacsade iyo xidig TV. Wuxuu weli sii wadaa inuu ku eedeeyo xisbiga dimuqraadiga inay ka xadeen natiijada guushii doorashada ee 2020. Dadka dabaqada sare, cadaanka xag jirka ah, dadka nacab soo galootiga iyo dadka da'da ah ayaa badi la safan Trump. Wuxuu haystaa rajo sare oo xagga natiijada ah marka la eego sidii cariiriga ahayd ee looga qaaday kursiga doorashadii ugu dambeysay. Dadka yaqaana ee la shaqeeya mudaxileedkiisii hore waxay sheegayaan inuusan aqbali doonin natiijada haddii laga adkaado. Shakhsiyaadka kale ee tartamaya waxaa ka mid ah Jess Oliver oo 39 jir ah oo u tartamaya Libertarian Party, kaas oo 2022 u tartamay inuu aqalka sare ku matalo gobolka Georgia isagoo helay 200% codadkii la dhiibtay. Ninkan wuxuu u ololeeyaa xurriyadda qaaska ah. Waxaa la qiyaasayaa inuu heli karo wax ka yar 300% codadka qaranka. Jill Stein oo 74 jir ah waa dhakhtarad. Waxay xisbiga Green Party ka tartantay 2016, mar kale ayay tartami doontaa sanadkan 2024. Waxay ku eedeysay dimuqraadiyiinta talada haya inay qiyaameen ama fulin waayeen ballanqaadyadoodii la xiriiray shaqooyinka, dhalinyarada iyo cimilada. Cornel West oo 71 jir ah waa musharax madax banaan. Waa aqoonyahan si weyn looga yaqaano gudaha Mareykanka. Wuxuu isku dayayaa inuu soo jiito kuwa raba horu socodka, gaar ahaan waa nin ka dhex kaluumaysta dimuqraadiyiinta. 5 qofood ayaa tartami doona, laakiin baratanka saxda ah waa midka Kamala Harris iyo Donald Trump ama dimuqraadiga iyo jamhuuriga. Saadaasha hordhaca ee ilaa hadda la sameeyey aad uma kala foga. Gobollada qaar waxaa ku xoogan Trump, qaarna Kamala, laakiin natiijadu
waxay u lici doontaa qofka ku adkaada ama dhibaca ugu fiican ka hela toddobada gobol ee inta badan go'aamiya doorashooyinka Mareykanka ee Arizona, Georgia, Michigan, Nevada, North Carolina, Pennsylvania iyo Wisconsin. Sidoo kale, doorashada Mareykanka waxaa go'aamiyalka codka loo yaqaano Electoral College oo tira handan 538. Waxaa inta badan kursiga qaata qofka hela 270 ama wax ka badan codadkaasi ergooyinka gobolada ee loo yaqaano Electoral College. Musharaxa jamhuuriga Donald Trump ayaa kelmadiisa ugu dambeysa ee doorashada ka jeedinaya gobolka Michigan, halka Kamala Harris ay ku qaadan doonto daqiiqadeeda ugu dambeysa ee doorashada Pennsylvania. Dhaqaalaha, ilmeyska soo xaaqidda, soo galootiga iyo dimuqraadiyadda ayaa ah afarta arrimood ee ugu waaweyn ee saldhigga u ah doorashadan. Caalamka ayaa si weyn isha ugu haya doorashadan oo loo arkay inay ku soo aaday marxalad muhiim ah oo adduunku u wajahayo dhaqaale xumo, colaadaha Bariga Dhexe, midda Ukraine iyo Russia, iyo culayska ka taagan isbeddelka cimilada. Kooxaha doorashada Mareykanka ayaa si weyn isha ugu haya dhaqdhaqaaqa Russia ee codayntan, iyadoo madaxweyne Vladimir Putin uu dhawaan ku kaftamay inuu filayo inay doorashadan ku soo baxdo Kamala Harris, xilli la fahamsan yahay inuu hoos ka taageerayo Trump. Maxay kula taadigaa?